Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa shacabka Somaliland uga digtay isticmaalka alaabta ay soo saari jirtay warshada U-Fresh oo hareha ka gelisay Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland iyadoo sheegtay in cuntooyinka iyo sharaabka fudud ee warshadaasi soo saari jirtay ay ku jiraan maadooyin aan u habboonayn caafimaadka bini'aadanka kuwaasi oo khatar ku ah caafimaadka bini'aadanka. Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada oo ay barbar fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha Hay'adda Komishanka iyo komishineerada Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa wuxuu si faahfaahsan uga warbixiyay waxyaabaha ay u cuskadeen joojinta isticmaalka cuntooyinka iyo sharaabka ay soo saari jirtay warshada U-Fresh. Hay'adda Dhawrista Tayada iyagoo gudanaysa waajib ka saaran ilaalinta tayada agabka iyo anfaca sida uu dhigayo xeer number 68/2014 xeerka Hay'adda Dhawrista Tayada waxa ay baaritaan ku samaysay warshada U-Fresh Enterprise oo ku taala magaalada Hargeysa kadib markii cabashooyin badan ay ka yimaadeen si loo hubiyo loona xaqiijiyo tayada iyo fayoobaanta agabka ay soo saarto warshadaasi. Guddiga Dhawrista Tayadu markay arkeen qodobka 7 firqadiisa 9aad 10aad 11aad ee xeer number 68 xeerka Hay'adda Dhawrista Tayada markay arkeen qodobka 11aad firqadiisa 1aad tiisa 2aad xeer number 68 markay arkeen qodobka 11aad faqradiisa 1aad xeer number 68 markay arkeen qodobka 9aad faqradiisa 12aad xeerkaas ee waliba ba iyo ta xeer number 68 markay arkeen kuna qanceen natiijada uu soo saaray shaybaar caalami ah oo dalka dibadiisa ku yaala markii alaabta ay baareen caafimaad ee uu keeni karo isticmaalka agabka hoos ku xusan ee ay soo saartay warshada U-Fresh Enterprise ee ku taala magaalada Hargeysa markay wada tashi ballaaran sameeyeen waxay go'aansadeen in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Axad December 9 2018 la joojiyo in la isticmaalo la iibiyo la dhoofiyo la qaybiyo badeecadaha hoos ku xusan ee ay hore u soo saartay warshadu ka hor intaan baadhista Hay'adda Dhawrista Tayadu inta dib muxuu aanay ku sameeynin alaabtan inta dib u saxid lagu sameeyo wixii khaldamay alaabtan in hor yaala ka khaldamay intaanu anagii warshadu isla waafaqayno oo saxayno in alaabtaasi sidaas ay muxuu looga saaro suuqa ayaanu go'aansanay dhammaan badeecadaha hoos ku xusan waa in dib looga saaro looga ururiyo suuqa lana joojiyo badeecadaha gudaha sida halkan ku cad wixii aanu alaabtan soo baadhnay cadadkeedu wuxuu 28 shay alaabta halkan yaala ayaa ka hooseeyay ama aanu soo xaqiijinay in wax la yiraahdo contamination ama wax muxuu wasakh oo kala oo wax yeeli kara caafimaadka bulshada waxaanu go'aansanay alaabtan hore u soo baxday in laga joojiyo suuqa warshadiina hakad sida markii hore baadhista ku socotayba hakadkii ay ugu jirto ilaa iyo inta aanu muxuu u geynayno qaabkii ay ku sixi lahaayeen wixii laabku soo saaray iyo wixii warbixintii baarayaashu ay ku soo arkeen kaasna waa noo gudbinay iyaguna hawsh arinta way aqbaleen bulshada waxaan ka codsanaynaa in ay arinta muxuu de ka feejignaadaan waxaanu kaloo aan u diraynaa cod dheer ugu diraynaa ganacsatada kale ee dalka in mar walba loo turo oo loo naxo bulshada Somaliland oo ama wixii wadanka la keenayo ama wixii wadanka gudihiisa lagu soo saarayo haday biyo yihiin iyo haday sharaab yihiin iyo haday cunto kale yihiin mar walba laga eego muxuu oo la baaro oo Hay'adda Dhawrista Tayadu iyadoo adeegsanaysa xiriirka aanu la leenahay laabab caalami ah inta aanu anagu insha Allah laab caalami ah aanu keeni doono in muxuu laga xaqiijiyo alaabtaas intaanay suuqa gelin. Luqmaan Maxamed Farax Bulsha TV